degmada wasil walaayaal mudanayaal iyo marwooyin dhamaanti way insalaanay walaayaal waxaan raali ka nahay sida aad waqtiga dheer nagu taagnaydeen noo sugeysteen guuleysta reer degmada wasil asalaamu calaykum waraxmatullaahi walaayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan kaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta diiran sharafta badan walaalnimada iyo kalgacalku ka muuqdo oo nagu soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dowladnimada iyo taabagelinteeda aad ugu diyaartiin. reer degmada orgiga waa idiin nimid, annagoon kala maqnayn gal mudug oo mid ah, inaad la qaybsanno safarkii nabadda iyo socdaalkii nabadda iyo xoogaalnimadii. Waa ku naloo sheegay, waana ku aragnaa reer Arguula, reer degmada Arguula intaan ka filaynay. walaalayaal waxaan idiin wadnaa wada tashi xoogaanimo inaan gal mudugta cusub ee midda ah u tashanno taabagelinno gees annaga gacmaad haysanna. Waan markaa inaan ka soo jeedinno gal mudugta cusub haddii ilaah yiraahdo maanta waxaan qorshahayna ugu jira oo safarkeenna iyo socdaalkeenna ka mid ah dekeddii hobiyo inaan ka howlgalno. Dadka ugu dhow ugu jaaniska fiican ee ka faa'iidaysanayana waxaa ka mid ah reer Arguula. Sidaa darteed waa inaad amniga iyo xasiloonida iyo horumarka ka qayb qaataan, si gaara xil u saartaan, lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aan iska ilaalinno cadowga midka jidka gala iyo kuwa argagixisada ah iyo waxa dib noo dhigaya oo dhan. Lala xariiro hay-adaha amniga, loo sheego dhib kasta oo jiri kara iyo dhagarqabo kasta meel ku sugan yahayba. Badanayaal iyo marmooyin walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran kalgacalkii walaalnimada leh. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. Reer Galbarwaaqo, sida magacu yahay Galbarwaaqo, quruxda iyo sharafta iyo soo dhoweynta idinka muuqatay ma waa isleeyihin.
وايدين نمد وادي سوسر عني وادي لش حوجال نمد حوجال الذين نقولنا سفر كي نبدا يحوجال نمد غيب كمل هو سفر كان يهاي وقصو قرنه وحنين وضنا قل ملوك تقصب او مدودي او حقبسان ايسا او تشتان ايه وضنا باهيها ايو هولها الله الشيغي او قدوميو حسينة ان شاء الله وحنان الذي كلاقى بريا يا الله مسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. damaanti wa salaabantiin halkan waxaan ka dhignay isbitaalkii magaalada galbarwaaqo sidoo kale waxaan halkan iyadana dhaxdhigeeda ogaan hawshada kamid ah iskuulkii magaalada galbarwaaqo dadka deegaanka waa tashadeen waxba ay qabsadeen iskuulkii wax fiican baa uga diyaarsan inta dhiman annaguna waxbaan ka qaadanay qayb baan ka qaadanaynaa وجوا وزير كي يحب رشلا وزير تنا ده نوع هذا يا قبل تان كلنا نقل مدوهان اسكولك اسبتال كنا سدوا كلا وحد يرجعوا في عمبات سميسين أنا يا وحنا تعلنا هاي قد أنتي وحقب ستة أو ميلا سوق جاهزي سان أدرك وتعلنا أنت دم بان قاضنا هنا سدوا كلا وجوا وزير كي عارف ماتك وزير أحمد falka gasho waxa ugu soo reeso gali waa tashadeen reer galbarwaaqo